kusoo dhawaada warka galabnimo ee caalamsiin media fadlan haddii aan ugu cusubtahay subscribe saar gombeelka furudaabu wararkii ugu dambeeyey waa galabnimo arbaca ah qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah maxaa ka soo baxay kulankii ra-iisul wasaare Roble madaxweyne farmaajiyi guddoomiye Mursal isla markaasina lagu qaybsaday in wasiirada cusub lasoo magacaabi doono 48 saac ee soo socota isla markaasina ay kala qaybsadeen heshiis laga gaaray dood ka taagnayd dhismaha golaha wasiirada cusub ayaa la filayaa in goor dhow lagu dhawaaqo waxaa aada u soo dhawaanaya ku dhawaaqista golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya kadib ee laga filayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo qaatay waqti ka badan intii la filayay magacaabistani ayaa waxaa dhowr mar dib u dhigay awood qaybsiga madaxda ugu sarreysa dowladda oo mid walba uu wato xubno gaar u ah isaga ama qaraabadiisa ama saaxiibadiisa dooda magacaabista wasiirada cusub ayaa u dhaxaysa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Sheikh Ibraahim Muudey sidoo kale madaxweyne farmaajo madaxweynaha guddoomiyaha golaha shacabka iyo ra-iisul wasaaraha ayaa shirar isdaba joog ahi xal ku yeeshay madaxtooyada fila Soomaaliya waxaana looga hadlayay magacaabida golaha wasiirada oo lagu wado in saacadaha soo socda lagu dhawaaqo isla markaasina qof walba si toosa u soo magacaawdo asiga xubnihiisa warar ay heshay calansida media ayaa sheegaya in markii dambe la isku raacay in soo xulista golaha wasiirada loo qaybiyo 4 qof kuwaasi oo kala ah kow madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo oo soo xuli doona wasiirada ka imaanaya beeshiisa isla markaasina uu kala dooranayo laba guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan oo soo xuli doona wasiirada ka imaanaya beesha uu matalo isla markaasina soo kala dooran doono saddex ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo soo xuli doona wasiirada ka soo galaya beeshiisa iyo sida uu soo xulanayo asiga unbaa garanaya afar guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Sheikh Ibraahim Muudey oo kaashanaya taliyaha nabad sugidda Nisa Fahd Yaasin oo qaraabo ay yihiin oo iyagana soo xuli doona wasiirada ka soo galaya beesha ay ka soo jeedaan ama beesha shanaad dhammaan dadkani ayaa laga rabaa in ay soo xulaan wasiirada cusub wasiira ku-xigeenada iyo wasiiro dowlayaasha waxaana la sheegay in howshaani lagu qaban doono 48 saac ugu dambeyn wararka qaar ayaa sheegaya in caawa ay suuragal tahay in lagu dhawaaqo wasiirada cusub maadaama maanta ay tahay 4 nabad iyo 0 inta badan ay maalinta arbacada wax walba ay sameeyaan hase ahaatee caawa fiidkii intaan arbacanimada laga bixin inay ku dhawaaqaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa la sheegay inuu wajahayo cadaadis badan iyo madax bannaani la-aan oo ugu imaanaya mas-uuliyiinta ka tirsan hay-adaha dowladda Soomaaliya oo qaarkood miisaan culus ku dhex leh siyaasadda Soomaaliya si kastaba ha ahaatee saddexdaasi qof ayaa kala qaybsaday mas-uuliyiinta ay lasoo xulayo ee wasiirada laga dhigayo sida wasiirada ugu culus xukuumadda Roble xog xasaasiya odayaasha hawiye oo jawaab kulul ka bixiya hadalkii ka soo yeeray ugaaska mareexan gaar ahaan ugaaska madaxweyne farmaajo isla markaasina dhulka la jaray waa uqdadaysan yahay hase ahaatee Soomaali weyn ayuu u gafay jawaab culus ayaa la siiyey sidoo kale waxaan idii haynaa xusuustii qaraxii soo baxay 14 Oktoobar 2017 ka dhacay isla markaasina ummadda Soomaaliyeed lagu halaagay halkaasi dhul gariirkii oo ka dhacay halkaasi ayaa weli dad badan la ilmeynayaan ugaas Cali Xaanshi ugaas Abwaan Bedel Jaamac iyo Nabadoon Axmed Maxamed Culusow oo u hadlaya beelaha hawiye ayaa aad u dhaleeciyay hadal dhowaan uu jeediyay ugaaska beesha mareexan ugaas Maxamed Weli Sheikh Axmed Nuur isla markaasina ah ugaaska madaxweyne farmaajo ugaas Maxamed Weli ayaa maalin ka hor Muqdisho ka sheegay in dowladda Maxamed Siyaad Barre kadib aysan dalka soo marin dowlad la mid ahi tan uu hogaamiyo madaxweyne farmaajo odayaasha hawiye ayaa ugaas Maxamed Weli ku tilmaamay qabyaaladiista iyagoona sheegay in hadalkiisa ay ka raaligelinayaan dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo madaxda dowladihii tan ka horreysay ugaas Cali Xaanshi ugaas ayaa yiri waxaan aad uga xumahay magaca ugaasnimada ee ninkaasi uu sheeganayo waxaa hadda ka hor arkaynay dood uu ka qayb galay isagoo qalad weyn ka galay dadka gobolka Banaadir oo haddana leh waxaan ka bixinayaa raaligelin qaladkii iga dhacay tan hadda waxa uu ka galay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayuu yiri ugaaska qof walba waxa uu qabtay xusuusta ayaa qori doonta ugaas Maxamed Weli waxa uu yiri maxaabiis ayaa la soo daayay waa run balse ninka soo daayay waxa uu ahaa Xasan Cali Qeyre deyn cafin buu sheegay ama uu ka hadlay waxaana ka shaqeeyay xukuumaddii Qeyre marka waxaan ku leenahay hadhaawicin magaca ugaasnimada kan mas-uuliyiinta iyo kan ummadda Soomaaliyeed intaba ayuu yiri ugaas Cali oo fariintani u diray ugaas Maxamed Weli Abwaan Bedel Jaamac ayaa isna sheegay in ugaas Maxamed Weli dartiis aysan u caayeynin madaxweynayaasha uu ammaanay ee Maxamed Siyaad Bare iyo madaxweyne farmaajo
مدحوين محمد سياد بره دولة ديمقراطي اه او عد كتمت او شعب كسود دورتين ايو نح قبصدي محمد عبدالله فرماجة وحا او اسند نحدا كقبصدي دولة لسود دورتي او سعد لوغو وليجي وانا اقنحي ان مدحوين يال كالي اي دل كسو مامولين كواسي او محمد سياد ماهي انتا كالي لسود دورتي فرماجة نمان تعودكي او كيمت ايو كبحيا مركنين كاسي واقبيا لديست درتي سندد كاو اماني او عايمينو ايو يري ابوان بد الجامع او متاليا او دياشا بيش هاوية سيدو كالن نبادون احمد محمد علوسو ايا دنكي ساشيغي ان ورك اوغاس محمد ولي او موغضو مد ساحد سياسة دلوغا سارا يوم مدحوين فرماجو وحان محمد ولي كسو ييري وا وحلغو اجافين يو صومالي دو ايدل وحان اللين هاي وركاسي وامد حل كس اهين كسو ييري مدحوين فرماجو وحان اللين هاي وحا جرانين اد موديسو انو كورونان يو بالسي كرعدين يا ورك اوغاس محمد ولي وا ور او موغضا مد ساحد حد سياسة دلقاق سارايو ايو يري نبادون احمد محمد علوسو سيكستبها اهاتي او دياش بيش هاوية ايا نكت ديگ او دراي اوغاسك بيش مريحان غار اهان اوغاسك فرماجو اسلاماركاسين امان هوغيي مدحوين فرماجو اسلاماركاسين دولك كجيدي مدحري كوريسي فرماجو لنا عكال حصوص تقاريحي صوب افري طبان كاكتوبر لوكم طبان يتدوبة دي داد بدن ايا الا امنك المين ايا حصوصنا او كوريبي مروغو ايا حنون ايا الا امنك امد صوماليد هايو dul gariir culus ayuu ahaa qarixi ugu weynaa geeska Afrika ayuu ahaa isla markaasina ummadii ugu badneyd abid ayaa halkaas ku dhamaatay maanta 3 sano ayaa laga joogaa markii uu dhacay qarixi soobe ee sababi dhimasho dhaawac burbur hantiyadeed iyo weynta dad lagu tirinayo liiska geerida balse aan la helin rax iyo ruux batoona dadkii goob joog u ahaa maalintaas qaraxa dhacay qaarkood dhaawac jireed iyo mid maskaxeed soo gaaray ayaa warbaahinta u sheegay in xusuustooda aysan ka go'in wixii maalintaas dhacay qarax weyn ayaa dhacay xilli isgoysku aad u mashquulsanaa gawaarida ayaa isku xirantay dadka ayaa lugeynayay wadada goobaha ganacsiga waa ay furnaayeen dadkana si caadi ah ayay u dukaameysanayeen dadku waxay ay ku kala mashquulsanaayeen danahooda gaarka ah si caadi ah ayay nolosha u socotay mar qura ayaa halkaasi waxaa ka dhacay dhul gariir aad moodid in halkaasi dhulka gabi ahaantiisba uu go'ay muqdisho xilligaasi kuma cusbeyn qaraxyada balse waa uu ka jugweynaa ka xoogganaa kuwii dhici jiray durba qof walba oo dadkiisa waayay ayaa gaaray isgoyska soobe oo halkii mashaqadu ay ka dhacday gabi ahaanba aad moodid in halkaasi dhul gariir uu ka dhacay dadka ayaa isdul daadsanaa qaarkood ayaa gubanayay goobaha ganacsiga ayaa burburay laamiga ayaa go'ay ama dumay waxaana isbedelay muuqaalka guud ee wax yar ka hor qaraxa jawi isdhex socod u jiray isla markaasina bulsho soomaaliyeed ay ku shaqaysanayeen aadan cabdi xuseen oo la hadlay warbaahinta waxa uu la wadaagay wixii uu goobjoog u ahaa maalintaasi isaga oo sheegay in uu ku waayay qaar ka mid ah saaxiibadiisii halka qaar kalena jirkoodii oo gogo'ay isla markaasina la garan waayay waxa uu yiri qarax kadib waxa aan u dhacay af af uuro ayaa guud ahaan meesha qarisay wax yar ka hor inta uusan dhicin ayaan galay wasaaradda qorsheynta oo aan deganaa markii aan meesha soo gaaray waxaan arkay qaar ka mid ah dadkii aan isla shaahaynayay oo dhaawac iyo dhimasho ahay waxaa ka mid ah haweeney caano meesha ku iibinaysay ayuu yiri aadan oo ka mid ahaa shakhsiyaadkii ka badbaaday qaraxii soobe goobaha caafimaadka ayaa ka soo yeertay fariin ku saabsan in loo baahan yahay dhiig maadaama dadkii dhaawacyada soo gaaray ay dhiig baxeen dowladda soomaaliya oo ka jawaabaysay arrintaasi ayaa dadka ugu baaqday in ay dhiiggooda ugu deeqaan boqolaal iyo boqolaal dhaawacyo ah isla markaasina loo baahan yahay dhiig iridda hore ee laga galay isbitaalada waxaa ku sugnaa boqolaal iyo boqolaal ruux oo dadkooda waayay goobaha caafimaadka la dhigay dad dhaawacyo iyo kuwa dhintay oo aan lahayn aqoonsigooda sidaas awgeed ay ka raadinayaan goobahaasi dadkaasi qaarkood gubtay isla markaasina aan la garanaynin qaabkay u yaalaan dowlado kala duwan ayaa muqdisho u soo diray dhakhaatiir agab caafimaad iyo diyaarado lagu qaadayo shakhsiyaadka aan dalka xaaladooda wax looga qaban karin waana la qaaday 15-kii Oktoobar 2017 qaarkood dowladda federaalka soomaaliya ayaa magacowday guddi gurmad qaraxii soobe ayaa bilaabay diiwaangelinta magacyada dadka la raadinayay ee lagu tuhmayay in ay ku dhinteen goobta qaraxa uu ka dhacay ama la geeyey goobaha caafimaadka madaxda sare ee dowladda federaalka soomaaliya culumo qaybaha bulshada iyo shakhsiyaad kale oo dhalinyaro ah
ayaa tagay goobtaasi gurmadka ahi halka baraha bulshada la soo dhigay sawirrada dad la raadinayo ee la waayay. Qaar ka mid ah shakhsiyaadka ehelkooda waayay ayaa maalin walba taagnaa xarunta gurmadka caafimaadka iyo isgoyska Soobe oo ah meesha uu qaraxa ka dhacay maadaama dhismaha dumay la faagayay ama la qodayay si haddii dad looga helo looga soo saaro. Si kastaba ha ahaatee boogtaasi ummadda Soomaaliyeed boqolka sano ee soo socota ka dhaqmi mayso.